بلو. بسم الله وبعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أقول عليه الصوماليات ميلو البيتشوغان سو دوادا مقعي وسلطان عبد الله محمود برتي ذا يوتيوب جنرال كي سو دوادا ولا ليال ما أنت وحرمنا إن شاء الله إن كهذا الله موضوع كسابسا فدرال كونستيوشن كصوماليا قادتي حل مؤية هي إن صوماليا لغو مامولو maamulkeeda dawliga ah qodobkaas sarana maanta inaan calaas galayno wixii aqoontayda ah aan ka warramo haddii alla idmo inuu xal yahay kale anu fikirkayga waxaan qabaa Soomaaliya nidaamkan federaalka ah inuusan u ahayn xal ay u baahan tahay Soomaaliya inay hesho nidaam unitary system ah sida waxa uu leeyahay nidaamkan federaalka ah waxaa loogu talagalay inta badan in lagu xalliyo wadamo iyo dad union oo kala duwan afkaar ahaan dhaqan ahaan diin ahaan siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan dad u kala duwan ayaa loogu talagalay nidaamka federaalka in lagu xalliyo Soomaaliya waa dal hal dawlad leh hal dhaqan leh hal luqad ku hadla hal diin oo diinta islaamka ah waxa weeyaan aaminsan oo ku dhaqma marka uma baahna in nidaamkan federaalka ah inuu ka shaqeeyo dalka iyo dadkana lagu xukumo markiisii horena aragti ahaan waxa aaminsanaa ama dalka keenay dad siyaasiyiin ah oo markaa ka lahaa dano gaara si ay markaa ugu fushadaan danahooda gaarka ah waxaan rabaa inaan sharaxno nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay waa nidaam nooceeya waa nidaam meesha laga soo unkayo laga soo aasaasay iyo faa'iido iyo khasaaro wixii Soomaaliya iyo dib badan u geystay horta nidaamka federaalka ah waa nidaam maamuleed kaasoo ka jira adduunweynaha iyo maamulka constitutionka adduunka oo dhan kaasoo inta badan awoodda lagu maamulo iyo awoodda dawladnimo ay kala leedahay ama ay si weyn loogu baahinayo maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe taasoo inta badan ay u qaybsan tahay nidaamka dawliga ah inta badan waxaa jira nidaamka federal constitutionka ama waxa oran karnaa waa hab ka mid ah hababka maamulka dawliga ah kaasoo awoodda dhan lagu kala maamulayo ama lagu baahinayo nidaamka dawladda dhexe iyo dawladaha xubinta ka ah dawladda federaalka Soomaaliya inta badan wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood dual federalism cooperative federalism iyo collective federalism saddexdaas ayaa ugu muhiimsan nidaamka federaalka ah oo inta badan dhibta badan ugu keenay Soomaalida dual federalism inta badan waxa awoodda iskala centralka iyada maamusha oo awoodda u badan leh maamul goboleedyadana waxay leeyihiin awood cayiman oo ay ka mid tahay maamul daadejinta dawladaha hoose taxeska inay cashuuraha qaadaan caafimaadka educationka inay waxyaalaha ka shaqeeyaan sidoo kale dawladda dhexe iyadoo awoodeeda badan inta badan waa inay ka shaqeyso amniga iyo difaaca international security and defense foreign policy monetary policy lacagta guud amniga difaaca qaranka iyo waxyaalahaas oo dhan inta badan inay ka shaqeeyaan cooperative federalism waa hab maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ay ku siman yihiin awoodda marka la fiiriyo dhanka awoodda oo maamul goboleedkii iyo dawladdu waxay leeyihiin awood siman nin walbana wuxuu leeyahay awood gaar ah marka iyadu waxay keenaysaa waa nidaam qalafsan oo inta badan keena caqabadaha ugu badan oo ka jira adduunka annaguna haddaan Soomaalina waxaan qaadanay nidaamka cooperative-ka waxaa arkaysaa dawlad goboleedyo ka xoog badan dawladda federaalka ah oo iyadu wax walba u maamulayaan hadday noqon lahayd ciidankii amnigii dhaqaalihii maamulkii waxyaalahaas oo dhan ay dawladda uga madax bannaan yihiin iyadoo lafteeda waxyaalaha dhow la isku qabsado oo dhibaatada ugu badan ay keento marka collective federalism kana inta badan qodobkan saddexaad waxa awoodda oo dhan la siinayo majlis shuyuukh ama member baarlamaan iyaga awoodda badan dalka maamulaya haysanaya dadkana iyaga markaa sameynaya nidaamka constitutionka waxaan rabaa wax yar inaan farqiga u dhaxeeyo federal iyo unitary system inaan wax yar ka warramo federaalku waa nidaam awoodda dawladnimo lagu baahinayo dawladaha xubinta ka iyo dawladda dhexe awoodda lagu baahinayo maamul daadejinta waxna la isla ogol yahay oo sharci ah iyo wax lagu kala duwan yahay inta badan ay leeyihiin
nidaamka unitary system waa nidaam awoodda ugu badan waxaa leh centralka iyadaa maamusha dalka oo dhan awoodna iyadaa waxa weeye mar walba ay u baahan tahay in xagga la soo aado marka la kala saarayo nidaamka dawliga ah ee federaalka awoodaha iyo awoodaha loo baahan yahay inay dowladaha helaan annagu haddaan nahay Soomaaliya federaalka waa ku wareernay xal waa noo noqon waayey dhibaatada waa ka dartay maanta waxaan joognaa inaan deegaan qabiil tuulo inaan u sii go'oon harba heer maanta isla marayno markaan xalkay waxa weeye in nidaamka federaalka ay laga joojiyo oo nidaamka unitary systemka la qaato oo dalka hal meel laga maamulo Muqdisho laga maamulo si madax bannaanadeena iyo dowladnimadeena iyo asaaskeena ay u soo laabato si nidaamkii asaasiga ahaa iyo dowladnimadii difaaceeda kor loo helo nidaamka maamul goboleedyada inta badan wuxuu ku salaysan yahay dana siyaasadeed oo gaar ah oo aan shacabna ka matalayn deegaanna aan ku matalayn dadna aan ku matalayn marka anigu waxa ila quman in nidaamkaas la qaato sababaha uu leeyahay waxa weeye federaalku uu ka bixinaa meesha tusaale hadda wadamada federaalka isticmaala waa ay ka yireen wadamada unitary isticmaala marka la fiiriyo tusaale kale unitary system waxa isticmaala wadamada ugu badan sida Britain Faransiiska Japan China kulli waxa isticmaala unitary system waa dawlado awood iyo quwado waaweyn halka federaalku oo inta badan Mareykanka iyo Canada iyo wadamo yar Australia iyo wax yar isticmaalaan marka saamaynta dhaqaale amni iyo social inta badan waa ku leeyahay nidaamka federaalka ay marka la yiraahdo tusaale kale hadda waxa jirta azima dhaqaale xun oo ka jirta deegaanadeena waxa weeye Soomaaliya khaasatan Puntland waxaan oran karnaa oo sababeyn karnaa waxa keenay federaalka tusaale kale dawlad goboleedka soo xorwaa inuu cashuur qaado cashuurtaas waxay u baahan tahay inay ku dhacdo dhammaan shayadii oo dhan dib bay keenaysaa amnigii siyaasadii ciidankii socialkii dadkii waxyaalahaas oo inta badan ku kala qaybsamayaan markaan afkaar ahaan waxaan qabaa in nidaamka unitary-ga dalku ku soo laabto federaalkana laga joojiyo aad u mahadsantahay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.